السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ماشي كسي ودينا فيديو جي ناو سو فار سدح فيديو وان دوبني حدنا وحن دوبنا فيديو افرات ماشي ان كسي ودنا كسي ودينا ان شاء الله تيور تيستيغا ماركا وحن كلا قريني انت كان قلني سو وحن مريني سو وحن دهني مرحبا وحن دورنا كاتيجوري هان قيب قيب هان ربنا هنا أصلا معنا سي كان واسكو قصيتان كا مرحبا هنا اسكو قصنا ولي كان تابني سو وحن مريني وصو سمعني فيديو جوهري أو أها بيبر وان أو أليرتنس ها وان سمعني فيديو جوس وحيرا كقل دنا عد كاسون نقولنا عدكي قفك أغرنا أيو أما سي دي يا عدكي سون نقولنا أي كاسنا وحن جعلها إنا نصحني فيديو جلابات فيديو جلاباتنا وحي فرتا يريد او فرتا ماشي كوكورن انتو كوكورن وسؤالها يجاوبها كوكورن ادو يريد او داتك تليفون نضا هايست ادو قد باتو ديني اركان اساقنا وحن جعلا هاي انا وحي زوم كليني فيديو جسدحات او كان اتيتيودك مركان سميني اساقنا وحن كبدلني كل بكاسنا مركا بركدن بيسو كل بانك نفتركينا وحي نسيف فهمينا وحن كبدلي كان ان شاء الله وحن كبدلي دونا marka hadu waxaan galeynaa waa key afraad aan galeynaa waa video ga afraad oo ah attitude part 1 aan soo sameeyay ama paper 1 aan sameeyay paper 2 aan bilaabeynaa insha Allah hadertan so kana no kili galeynaa to avoid fuel spillage check that your tank is only 3 quarters full check that your fuel gauge is working check that you've used a locking filler cap check that your filler cap is securely fastened so saw jidan hada wasu dhawayn kara wax yar oo ku dhawaan kara ereyada saaso kale su'aasha waa taas oo ah maxaad sameyn lahayd hadii oo petrol kaaga ama benzin kaaga baabuurka oo spillage sameynayo ama uu yarada daadanayo ama inta badan waxay tahay si fiican uma dhirin waa intaas oo kaliya maxaa sameyn lahayd marka jawaabahan fiirineynaa jawaabta koowaad oo tana saan horni ugu sheegay waxaan oo waxay u socdaan jawaabaha waa tan hadana kan hadana kan an kan sida uu aqrinay waa saas mid walba gooni goonian aan u taaban doonaa saan mar labaad u dhageysano kadibna aniga u fasiro kan check that your tank is only 3 quarters full waan soo dhaweyneynaa marka jawaabtan hore oo ah fiiri in uu tankigaaga ama geedka basiinka lagu shubo uu saddex meelood keliya buuxo uu wada buuxin macnaha inuu daadinaa lagaaga dhigaa buuxitaanka ma daadinaayo buuxitaanka ee waxaan jeclahay inuu si fiican u xirneen waan arki doonaa hadhowdii tan labaad oo tan ah waxaa lagu yiri baabuurka fuel gauge-ka waxaan dhahnaa ka lagu daboolo meesha benziinka ayaanan shaqaynaynin miya fiiriya lagu dhahay check okay ma aha kaasna su'aasha saddexaad oo tan ah asagana check that you've used a locking jawaabta saddexaad aan ka wadaa su'aalka ma wadi oon ka xumahay waxay tahay hubi in okay hubi that you have used locking in a furo ku xirti qaarkood furo ku xirmi jiray markii hore kaasna ma aha kan kale oo ah asagana waa kana oo saddexaad ama jawaabta saddexaad check that your fuel gauge is working waa ka hadalna kan kii labaad oo ah sorry kan saddexaadna kana oo ah kan afraad ayaan hadda rabnaan taabanaynaa check that your filler cap is securely fastened kan waa marka hubi in daboolka oo lagu meesha benziinka lagu xiro in uu fasten yahay oo si fiican u xiran yahay hubi marka jawaabta waa kaas waa afraad afraad aan kili garaynaynaa saxannahay you're in a one-way street and want to turn right where should you position your vehicle when there are two lanes in the right-hand lane just left of the center line in either lane depending on the traffic in the left hand lane okay sideedaba markii aad baabuurka aad wadid oo waxa su'aasha hortu waxay tahay waxaad ku socotaa one way street waa wado hal dhinac loo socdo marka raayda rabtaa inuu leexid wadadaas dhamaadkeeda baabuurkaaga position ka qaadanay ama dhinac istaagi lahayd haday laba lane yihiin
so one way laba lane oo hal meel wada socdo waa one way lagu sheegay hal dhinac ay wada socdaan okay so labadaas one way marka ku socotid oo right u leexanaysid waa in lane ka right kala qabsada waaye normally lane ka right ka ma qaadan kartid oo baabuurta ka soo galeysa haddii wadada one way ahaan lahayn laakiin maadaama one way wadada ay tahay hadeertaan waa ka bixi kartaa oo rightka waa qasab inaad tagtid waa xataa imtixaanka haddaad ku jirtid oo aad qabsan weysid dhinaca midigta waa lagugu ridayaa imtixaanka so waa inaad midig qabsataa so jawaabtu waa taas alaa kulli xaal so markaan qof baabuurka barayna annagaba oon one way soo galno waxaan weydiinaa su-aashaas oon dhahnaa okay hadda right aan leexanaynaa at the end of the road wadada dhammaadkeeda dhinacay qabsan lahayd qofku waa inuu right qabsadaa ama u yihaahda dhinaca rightkan qabsana ilaa labada lane hal dhinac uga socdaano baabuur soo gelaysa ma jiro one way de one wayga ma fahanteen marka jawaabaha waa kuwaana so jawaabaha haddaan fiirino oo jawaabta koowaad intee qabsan lahayd ahayd su-aasha wuxuu ku yidhi laynka oo waxaa qabsan lahaa midigu ku yidhi ama rightka waa kaasaa saxan kuwa kale dhan waa qalad kan ku xigo kana saana u socdaa saan dhahnayba kanna laynka dhexe leftigan qabsan lahaa uu yidhi ma aha labada laynba waa qaadan karaa waxay ku xiran tahay taraafikada waa qalad okay iyo jawaabta ugu dambeysa oo ah laynka leftigan qaadan lahaa waxa dhanba waa qalad waxa saxan waxay tahay waa tan koowaad oo ah inaad qaatid the right hand lane laynka rightka inaad qaatid waaye markaa one way ku socotid oo one wayga soo dhammaanayo waddo kale aad gelaysid at the end of the road waddada dhammaadkeeda waa inaad dhinacaas u badataa oo qaadataa which vehicle will use a blue flashing beacon motorway maintenance snow plow breakdown recovery bomb disposal so su-aasha waxay tahay baabuurte isticmaasho blue flashin nalka bluga oo flash garaynayo ama big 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 dhahayo waxaa kuwa isticmaalo so bluga waxaa isticmaalo waa kuwa emergency-ga sida booliiska ama ambulance-ka isticmaalo inta badan okay baabuurta kale waan soo arki doonaa oo takhaatiirta iyo waxaas isticmaalaan waa gooni kuwaasna horaan soo arki doonaa so waxaa isticmaalo emergency-ga so motor haddaan hoos degno jawaabaha motorway maintenance-ga ma noqonayo kuwa motorway ka shaqeeya ma qaadan karaan blue kan ma noqon karo snow block kuwa baraf ka shaqeeya ma noqon karaan breakdown cover ma noqon karaan waa bomb disposal waaye waxa qaadan kara waa bomb disposal oo ah qof degdega emergency u socdo waaye ka socdo ama boliis ama ambulance wax emergency waaye soo waxaan jeclahay in uu yahay jawaabta ay taas tahay insha allah bomb disposal yeah so waxaan kala garaynaynaa kan waa saxannaha ilaa hadda what type of emergency vehicle is fitted with a green flashing beacon road gritter doctor's car ambulance fire engine so hadday waxaana la weydiiyey blue flashing blue flashingka maxaan dhahnay waxaan dhahnay wuxuu ahaa bomb disposal kuwa bombka ama booliis ama ambulance u noqon karaa hadda kan green flashing waaye greenka markuu flash garaynaayo green wuxuu noqon karaa keliya waxyaalaha laakiin doctor caru noqon karaa waxyaalahaasuu noqon karaa ambulance ma noqon karo labadan kale ma noqon karo i believe green flashing doctor inuu yahay soo haddaan fiirinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo so haddaa hint u baahan tahay ama wax u baahan tahay inuu sharaxaad dheeraada aad ka aragtid kaasaa la gergaraa hintiga wuxuu ku yidhi waa wax ku saabsan medical wax medical ku saabsan waaye greenka inta badan so medical ku saabsan markay dhaheen doctoru noqon karaa soo maaha so waa doctorkan kala garaynaynaa okay saa u jeedaan su-aasha waa taas waa question four attitude-ka waaye kanaan ku jirno jawaabtana waa kaasaasaan jeclahaya you're driving at night on an unlit road what should you do if you're following another vehicle use dipped headlights use full beam headlights switch off your headlights flash your headlights
So su'aasha waa tan, question five ama su'aasha shanaad attitude waxay dhahday select one answer, hal jawaab baa lagaa rabaa. Waxaad baabuur ku wadaa, waxaa wadaa baabuur habeen, waqti habeen tahay, wada oo allida ku socota ama nalkeeda shidnayn, maxaa sameyn lahayd baabuuraan daba socota. Okay, so baabuur hadaa daba socotid habeen ba hadaa socotid sideedaba waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo dibba headlight. Nalka dibba headlight aan isticmaalaa waa nalka caadigu habeenkii la shito ama markuu ceeryaamo jirto ama marki ay waxaad arkaynin nalkaas dibba headlightka la shitaa. Waxyaalaha kale lama isticmaalo. So jawaabahu ku siiyey jawaabtan waa dibba headlight kan ugu horeeya waaye jawaabtaas aan jeclahay. Kan labaad oo ah kan full beamka, full beam lama isticmaalo, waa dad indhahaad kan ka qabto. Nalkaaga dhamma damin laheed lagu yiri waa maya, nalalkaaga ma flash green laheed waa maya. So jawaabtu waa kan. What must you do when the amber light is flashing at a pelican crossing? Stop and wait for the red light. Give way to pedestrians already on the crossing. Give way to pedestrians waiting to cross. Stop and wait for the green light. Too ka dhaweyd ama videoga hore waxaan waxaan kusoo faahfaahinay crossing-yaasha ama meelaha laga gooyo. Waxaan dhahnay afar, waxaa ku yaalay meesha afartan kala macneynay oon dhahnay saddex ka mid ah waxay ahaayeen traffic light ah xukumo oo ama traffic light-ka caadiga ah xukumo oo ahaa Pelican, Baffin and Toucan ay ahaayeen. Hadda mid ka mid a Pelican waay. Pelican-ka wuxuu kaga duwan yahay Baffin-ka iyo Toucan-ka kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay flashing amber light, wuxuu leeyahay nal flash green ayuu leeyahay. Kuwa kale malaha nalka caadiga oo traffic light-ka oo isbedelaya oo red and amber and green leeyihiin oo kuwan, laakiin waa nalkiya flash green ay. Nalka flash green ay macnihiisa wuxuu yahay sideedaba hadduu qof gooya, if someone is still crossing you should wait, hadduu qof still wadada goynayo waa inaad sugtaa waay macnaheeda. So waxaa laga yaabaa qof inuu weli goynayo greenna kuma noqon, waad gudbi kartaa flashing light-ka hadduunan qof weli qof goynin ama dadkii wada gooyeen, laakiin nalkana weli flash u shinaya waad socon kartaa. Qasma inaad greenka sugtid ama cagaarka sugtid, laakiin flashing-ka wuxuu yahay hadduu qof weli goynayo waa inaad sugtid. So jawaabahan fiirino, kan koowaad u ahaa sug ilaa iyo nalka uu red ka noqdo, stop and wait for the red light ma aha jawaabta. Give way ka labaad waa kana, see dadka already on the crossing oo jidka ku jiro, kaas waa marka jawaabta. Kan saddexaad oo give to pedestrian wait, kuwa sugaay siya lagu yiri ma sugeyst, kuwaas waxa waaye ayagoo uga dhammaatay qofkii haddii kadib sugaa hadduu kusoo carar lama sheegin, haddii kale kuwaas maaha. Kan kalena waxa waaye istaag ee sug green light-ka intuu ka shidmo, kaasna maaha. So waa kan koowaad oo ah may kan labaad oo kan ah oo haddaan soo zoom gareeyo oo ahaa give way pedestrian to already crossing, la soco laakiin flashing-ka lagu sheegayo, flashing light-ka lagu sheegayo Pelican-ka basaa leh, Baffin-na ma laha, Toucan-na ma laha. Gadaal uga faaloon doonaa markay kuwa kale noo imaadaan insha Allah. You're approaching a red light at a Puffin crossing. Pedestrians are on the crossing. When will the red light change? When a driver from the opposite direction reaches the crossing. When you start to edge forward onto the crossing. When the pedestrians have cleared the crossing. When the pedestrians push the button on the far side of the crossing. Okay, so su'aashaan soo noqono crossing-kan ku dhex jirnaa. Su'aashaan waxay tahay traffic light-ka u soo socotay ama nalka oo wadada kale celiyo traffic light-ka oo wuxuuna traffic light-kaasna wuxuu ahaa Baffin crossing. Haddaay waxaan soo aragnay Pelican crossing waa kii haddaay flash greenay, kan waa Baffin crossing waaye. Baffin crossing waa traffic caadi ee waaye, meesha dadka gooyaan waa laakiin sida caadiga traffic u shaqeeya oo flashing ma laha. So dad pedestrian ah on the dadaa weli goynooyo, maxaa sameeya, goormuu nalka isbedelaa, sorry, goormuu nalka isbedelaa uu adig green kuu noqonaa. Now Baffin crossing waxaan dhahnaa waxa waaye friendly crossing waaye, waa meesha keliya oo nalkiisa aan isku bedelaynin green ama cagaar kuu noqonaynin asagoo weli qof dhex socdo. Nalkaas dadka badanaa ma yaqaaniin, laakiin Baffin-ka ilaa qofka geeska kaa ka tago weligiis ma bedelaayo.
haddaad dhex istaagtid oo waddadii laga goynayo dhexdiisa dhex istaagtid, isma bedelay, weligeed gaduud u ahaanaa. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo sensor. Sensorka waxaan dhahnaa waa geedka iskaba dhigo albaabada oo keligood isfuro, markii aad u dhowaadso isma furaan. Soo sensor ma laha, sensorkaasoo kale uu leeyahay markaad ka dheeraatid ayuu isfuraaya nalka. Soo qofku waa inuu marka hore gudbaa. Soo qofku markuu geeska kala tago nalka isbedela. Waxaan jeclaa inaad fahanteen, haddii kalena instructorkiina way weydiin kartaan future-ka ama mustaqbalka. Markaad bilaabdaan casharada waxaad ii sharaxdaa debuffing-ka sida u shaqeeyo. Saan ii sheegayna haddaad fahanteen, alxamdulilah. Waxa waaye hadduu intuu qof dhex socdo buffinka isma bedelaya, weligiis guduud u ahaana oo baabuurtu way taagnaanayaan, qofkii markuu gooyo dhinaca kala tago wuu isbedelaya nalka, because nalka korkiisa waxaa ku xiran wax la yidhaahdo infrared light, nal guduudan oo ku aadan meesha laga gooyo oo sheegaya inuu qof weli ku jiro iyo in kale. Marka jawaabaha, jawaabtan karamna waa jawaab noocaas u eg oo ah kan koowaad. Hadda wuxuu yidhi wuxuu yidhi when a driver opposite direction, markuu driverka oo dhinaca kale ah baabuurka kale uu soo gaaro crossing, waxaas ma aha, kaas shuqul kuma lihin, baabuur kale iyo darawal shuqul kuma lihin. Kan labaad oo ahaa oo ah wuxuu yidhi markii oo hore a waxyar u dhaqaaqdid oo hore waxyaran u dhaqaaqa iska dhigtid iyo isbedelaya, waa ma aha. Kan saddexaad oo ah kan markuu qofka pedestrianka have cleared the crossing, markuu clear garay crossingka isbedelaa. Taas waay marka jawaabta waa kan saddexaad. Kanna waa qalad oo ah marka uu qofka batanka riixo oo dhinacaas kale ka riixo batanka, waa qalad. Soo kan waaye, soo saas ula socdo, that'sna buffing crossing keliya waaye. Aan ku celiya kaas, buffing crossing keliya ayaa og markuu qof weli goynaaye, bali kan kana kuma yaalaan kameradaas ama sensorkan ma laha, token crossingna ma laha, zebra crossingna nal dhan maba halahaba insha allah. Ya, what will happen if you follow this vehicle too closely? Your brakes will overheat, your view ahead will be reduced, your fuel consumption will be increased, your engine will overheat. Okay, maxaa dhici kara haddii aad baabuurkan hadda oo lagu tusay sawirkiisa aad aad ugu dhowdahay, waa baabuurkan laga hadlayo. Marka waxa dhici karo baabuurka markaa ku dhowdahay, waan fahamsannahay, oo ah wax ma arkaysid wixii ka horreeya, wixii dhinacyada baabuurkan ka horreeya iyo wixii dhinacyada kaasoo galo dhinacaasi baabuurkan dhinacyadiis ka yimaado ma arkirta, adaa hoosta baabuurka ugu jiro. Hadduu baabuurkan istaago oo qofka istaagin, waxaa laga yaaba inaad gadaal kusii dhawaato ku dhacdidba. Hadduu ka halaabo baabuurku hadda kugu shito nalasha nalalka, uu yidhaahdo baabuurka iga istaagay, saa ku dhaaftid ma laha oo adaa hoosta ugaga jiro. Keliya waxa waaye haddaad nasiib leedo qofkaa dambeyni gadaala waxyarana u baxday, adana dhaafi kartaa baabuurka. Marka sideeda baabuurka hoosta kama galno, hadduu baabuur weyn yahayna gadaal in looga dego ku qasban tahay. Jawaabtana kulleybu waa wax saas u eg insha allah. Kan koowaad, jawaabta koowaad waa kana oo kuleedahay breakaaga overheat noqonaya, aad u kulaanaya, shuqulku ma laha. Kan labaad waa kana, your view ahead will be reduced, wixii arki lahayd oo ka arki lahayd oo horey ka arki lahayd ayaa nusqaamayo, reduce noqonayo. Waa jawaabtana waa kaas. Kan saddexaad ma aha, oo fuelkaaga ama benziinkaaga ayaa benziin badan isticmaalay ma aha. Kan kalena injinkaaga kulaanay ma aha. Soo jawaabta waa kan labaad oo ah kan oo ah baabuurka hoosta ka gelin, sababtoo wax ma arki kartid aragtidaada aad u yaraanayso haddaa baabuurka hoostaga gashid. What should you do if a vehicle pulls out in front of you at a junction? Swerve past it and sound your horn. Flash your headlights and drive up close behind. Accelerate past it immediately. Slow down and be ready to stop. Okay, maxaa sameyn lahayd haddii baabuur hortaada kusoo boodo ama kusoo baxo? Okay, adoo junction maraay, junction waa kasoo haadana waa isgoyska meelaha baabuurta isku dhaafaan. Haddaan wax yar naga tuso kaas ama junctionka naga tuso, waxaan ka wadnaa junction. Okay, junctionku waa isgoyska meelaha baabuurta isku dhaafaan. Anaga dib naga tustoona insha allah. Soo maxaa sameyn lahayd hadduu baabuur kugu soo baxo adoo meesha maraayo? Jawaabahaan fiirinayna, of course, qofku baabuur kugu soo baxo maxaa sameyn lahayd aqliyan, haddaan ka fikirna xataa waa kii slow greyney, of course, waa ka qaboojinay ama waa kii istaagay.
okay laakiin hoolan ku yeerina iyo saana sameena gacantan taaga wa qeylina wa aytama ay wax la rabo ma aha jawaabta la rabo saas ma aha marka saas loo socdo saasna inay la sameeyo wa fiix fiican ma baha kan kuwa jawaabta kuwa wuxuu yiri orod ku dhinac mar adoo hoonkaaga yeerina ma aha kan labaad oo ah nalalkaaga shid ku shid nalalkaaga kuna dhawow very close dhinac dabada ku daba dhawow saas samee ma aha kan kale oo saddexaad oo kan ah waxaa lagu yiri accelerate and pass immediately gaaska si fiican u qaba ciyuudii dhaafba ninkaas ma aha kan waay markaasaan kasoo hadlay aqliyan qof hadduu kugu soo boodo adoo isku ismaraayo ama baabuur kugu soo baxo slow down and be ready to stop ka qabuuji diyaarna u noqo inaad ka istaagtid soo waad kan afraad waa jawaabta kan afraadaan samaynayna the conditions are good and dry when should you use the 2 second rule before using the mirrors signal maneuver routine when checking your gap from the vehicle in front before restarting the engine after it has stalled when traffic lights change to green haday ama ashir koor waxaan uga soo hadalnay markuu roob da'ayo meeqa u jiray baabuurka ka horeeya lagu jiray hadda xusuustaan waxaan dhahnay 4 second weli waxaan kaloo nii macnay markaas ni ii dhahay markii uu dry yahay ama uun roob da'in waxa waay 2 second inaa u jirta waa 2 second waa inaa u jirtaa baabuurka ka horeeyo hadduu snowing yahayna oo baraf da'ayona waa inaa 10 times lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa 10 ku dhufo 2 second oo ah 20 second marka hadda wadada waxaa lagu yiri waa good and dry waaye wadada way fiican tahay wayna qalalan tahay 2 second u jirtaa lagu dhahay when should you 2 second goor ma isticmaalay u dhahay ruulka 2 second waxaa la isticmaalaa waxay tahay sideedaba markii ood baabuurka ka horeeyo uu ama fariin qaban rabo ama istaagi rabo ama wax ay dhacaan hortaada waxaa weligaaba la fiirsaa inaa gaab fiican u jirtay baabuurkaa gadaalay marka jawaabaha aan fiirino waa wax saas u eg anyway jawaabta koowaad oo ah before you using the mirror intaadan muraayada isticmaalin mirror signal maneuver waa waxaan isticmaalna waa annaga markaa baabuurka wadid waxaan dhahnaa check your mirror signal and maneuver waxyaa badanaa waa lagu celceliyaa taas oo ah muraayada fiiri signal samee kadibna dhaqaaq u dhaqaaq left iyo right waxaa rabtay markaa istaagiisi msmaa la isticmaalaa oo mirror signal maneuver ka mid yahay kan labaad jawaabta labaad oo ahaa when checking your gap from the vehicle in front marka aad hubinaysid waxaan ii dhexeeyo adiga iyo baabuurka ka horeeyo so jawaabtu waa kan baabuurka ka horeeyo waa baabuurka hortaada socdo waaye sababtoo ah 2 second waxa 2 second-ka aad rabtid waxa waaye 2 second-kan ii dhexeeya adiga iyo baabuurka ka horeeyo so adaa lagaa rabaa mar walba inaa gaabkaas miska saddexaad oo ah markaa injinka kicinaysid oo kaa dama baabuurka ma aha kan afraad oo ah when traffic light change green markuu traffic light green isku bedelo ma aha markuu traffic light green isku bedelo already way istaagan tahay 2 second lagaa ma rabo baabuurku ligiisa inaa u jeedid waay so jawaabta waxa waaye tan labaad waay oo ah haddaan soo zoom kareeyo oo ah when checking your gap from the vehicle in front baabuurka hortaada iyo adiga gaabka markaad sameynaysid waaye when should you use your vehicle's horn to alert others to your presence to signal your annoyance to greet other road users to allow you right of way korma honka la isticmaala simple honka dadka qaar waxa waayo marar qaldan isticmaalay waxyaal qaldan isticmaalaan laakiin sharciga wuxuu tahay honku waxa loo isticmaala to warn other people your presence inaad ogeysiisid dadka kale inaad meeshaas joogtid iga leexo qof yahow ha igu soo soconin waa ay kanaa isoo fiiri qof aan kuu jeedinaa loo yeerayaa honka ama qof reverse usoo socdo gadagadaal usoo socdo ahaado ama qof meel ka soo baxaayo kuu jeedino dhinac kala fiirinaa iska maqan ha ahaado honka marka waa muhiim waana u baahan tahay inaad isticmaashid haddii lacala ay wax kugu dhici rabaan wax si kale looma isticmaalo marka jawaabahaan fiirino number one uu dhahay in aad ogeysiisid dadka kale inaad meeshaas joogtid your presence and that is the answer waxa kal dhan jawaabta ma aha tan labaad waxaa lagu yiri inaad ugu signal gareysid qof oo ku annoyance qof ku dhibaayo ama annoyance qof oo
على كل حال كان سدحاد وكان اه او اه هنا قف سلانتيد كان كلا اه تو الله قف هنا كسي سيت رايت وين قف هنا ده هذا اسكله حق ولا وده سوغل ما هو كان على كل حال او اه كان كوات. When should you leave a 2-second gap between your vehicle and the one in front? When it's raining. When it's dry. When it's foggy. When it's icy. Wa kaso hadal kan tiilan lagu soo celi waxaan jeclahay ina sid oo aad u fahmaysa si fudud hadertan 2-second rule goor ma la sameeyaa ku dhahay 2-second oo kaso hadalnay so 2-second maxaan dhahnay waa markay tahay dry wadada qalalan tahay oo caadi tahay ma aha markuu roob da'ay markuu roob da'ay 4-second way markuu baraf da'ayna waa waxaan dhahnay 10 times 20-second 20-second way so waxa waa simple jawaabtu waxa waa when it's dry markuu qalalan yahay wadada qalalan tahay waa 2-second inaad u jirtid baabuurka. You're approaching a zebra crossing. What should you do if pedestrians are waiting to cross? Wave at them to cross the road. Give way to older and infirm people only. Slow down and prepare to stop. Use your headlights to indicate they can cross. Okay, wuxuu yiri waxaad u soo socotaa zebra crossing. You're approaching zebra crossing, soo socotaa. Haddii maxaa sameyn lahaa haduu qof sugaayo inuu gooyo wadada. Zebra crossing-ka marka intaan jawaabaha u gelin, zebra crossing-ka mar walba waxaa kaa leh qofka hadduu taagan yahay iyo hadduu socdo labadaasaa kaa leh. Arday badan oo mar badan aan ku yiri qofkaas ka istaaga wuxuu yiri maba soo gelin ba jidka see uga istaagaa. Qofku qasab ma aha inuu jidka soo galo lugta soo geliya kadib aa ka istaagtid. Waxa waaye qofku mar haddaa u jeedidba inuu u soo socdo inuu gooyo zebra crossing asagaa kaale prioritiga asagaa iskale pedestrianka. So jawaabta saasay noqonay balaan aragno. Maxaa sameyn leed hadduu uu qofka taagan yahay uu rabo inuu gooyo waa su-aasha marka. Jawaabta u noqonayna kan koowaad wuxuu yiri wave u samey oo u sheeg inuu gooyo gacanta u taagay soo gooy dheh. Waa qalad ma dhihi karti qof soo gooy. Kan labaad wuxuu yahay see hadduu yahay qof oday ah ama qof waayeel hadduu yahay see kaasna waayeel keliyama qof kastaa laga raana siisid. Kan saddexaad qabooji diyaar u noqo inaa istaagtid marka kaasaa saxan. Kan afraad oo kan ah wuxuu yiri nalalkaaga isticmaal oo u falaash garee oo dheh gooya kaasna maaha qof ma dhihi karti gooy zebra crossing-ka ala kulli xaal waa inaa u ogolaataa keliya adi istaag laakiin asaga gooyo. Waa dembi haddaad tiraahdo qof gooy sababtoo ah mas-uuliyad ma qaadi karta horaan usoo aragnay baabuurka dhinacaaga soo socda ama mootada ama baaskiilka dhinacyada soo socdo adiga mas-uuliyadda ma qaadi kartid oo ma dhihi kartid istaaga adiga taada ka hadal istaag laakiin qofka ha dhihin gooy asaga go-aanka ha gaaro. Marka waxa waaye slow down and prepare to stop. What should you do when you're overtaking a horse and rider? Flash your headlights as a warning. Sound your horn as a warning. Go past as quickly as possible. Go past slowly and carefully. Okay, jawaabta wuxuu yiri maxaa samayn lahayd haddaad aad overtake ku sameynaysid ama baas maraynaysid horse and a rider. Horse waa faras iyo qofki saarnaa oo ama fardo ama la saaran yahay. Fardo oo qof saaran ama faras socoto haddaa ag maraysid of course horn inaad ku yeerisid maslaxaadna kuguma jirto waana ogtahay waxaan waa xayawaan haddaad xoog ku ag martid ama horn ku yeerisid xayawaanku ordaya siiba farasta way ordaysaa qofkii saarnaana waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco markaas. So waxa caqligaaga of course aa la isticmaalaa mararka qaar. So faras haddaan ag maraayo ama dad farda wato baabuurku waa inaan qaboojiyaa oon baabuurka qaboojiyaa oo si tartiiban u ag maraa. Taas waa jawaabta marka wax noocaas u eg waaye bal aan fiirina jawaabaha. Kan koowaad nalalkaaga ku shidaa lagu yiri digniin sii ma aha. Kan labaad oo ah hoonkaaga ku yeeri ma aha oo hoonka ma aha inaad ku yeerisid. Kan saddexaad oo ah go bas quick as possible sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan u gudub ma aha. Waa kan afraad oo ah kan by the way jawaabaha waxay u socdaan waa 1 2
3 and 4. So saan uma socdi, saan uma socdi, hayla yaabina markaan dhaqaajinaa videoga. So kan markaan aqrino, kan waa adana, kaasna waa kan, kan ugu dambeeya waa 4. So kana 1, 2, 3, and 4. Yeah, so waa inaad ku baas mareysaa si slowly and carefully, si oo aad u khafiifa ama aad u tartiiba oo taxadarna ku dheehan tahay ama ku jirto. You're driving along this road. What should you do if the red car cuts in close in front of you? Flash your headlights several times. Accelerate to get closer to the red car. Give a long blast on the horn. Drop back to leave the correct separation distance. So as you head baburkan, baburkan gududan. Baburkan gududan la socota oo kugu soo horgooya liiri ama hortaadu soo gala meel adiga kugu dhow aad kugu dhow maxaa sameyn lahayd. So dad way qayliyaan, dad way hoonay ku yeeriyaan, maxaa sameyn lahayd? Simple, mar walba waxa waaye waxaan ku barnaa annaga aan u sheegnaa, don't be competitive driver aan dhahnaa, waa inaad is-ilaalisaa. Mar walba waxaa noqotaa qofkii adiga samri lahaa. Mar walba sabraa loo baahay markaa baawur saaran tahay oo baawur wadid. So jawaabtu wax noocaas u eg waaye oo ah inaad sabartid, gadaal uga degtid, u ogolaatidna wuxuu sameynayno sameeye, kadibna askay socotid. Waa jawaabta. So muxuu yahay marka jawaabta koowaad oo ahaa nalalka ay ku yeeri door time several times waa qalad. Kan labaad oo ah accelerate to get closer to the red car, gaask usii qaba ee hoostaga gal ma aha. Xoog ugu yeeri hoonkaaga waa qalad ma aha. Kan afraad waa marka oo ah draw back to leave the correct separation distance, gadaal u deg aan distance-ga aad labadiina ii dhexay weynay ama samayso oo ah hadduu caadi sida saan oo kale u yahay hawada waa 2 second, 2 second baaburkan ay u jirtid waay. Soo gadaal uga degee, u qabooji ee sabar. Marka taas ugu muhiimsan waa draw back and leave the correct distance. You're driving on a clear night. Which light should you use if the national speed limit applies and there's a steady stream of oncoming traffic? Fog lights, side lights, full beam headlights, dipped headlights. Su-aashaan usoo noqonay, su-aasha waxay tahay waxaad ku socotaa habeen clear-a wadada. Clear waxaa laga wada waxay tahay mugdi zaa'idna ma aha, waa iska clear waaye, waa habeen baawur adoo wada waaye oo roob jirin waxba jirin. Marka nalkee oo speed limitka wadadaana ku socotaa oo speedka wadada loogu talagalay aa ku socotaa, nalkee ku socon lahayd. Okay, nalka lagu socdo marka habeenkii la shito waa kasoo hadalnay, ma aha fog light, ma aha fog light markii fog jiraa la shitaa. Side light waa markaa baarkan ku jirti waa nalka dhinacyada leh waa side-ka. Full beamka waa kii indhaha dadka cawira ama ka qabanaya, lama ogolo nalkaas inaad ku socotid. Marka waa dibba headlightskan, nalkaasaa la shitaa habeenkii. You're approaching an unmarked crossroads. How should you deal with the junction? Slow down and look both ways. Accelerate and look to the left. Slow down and keep to the right. Accelerate and keep to the middle. Waxa ku socotaa unmarked crossroad waxa la unmarked crossroad waa crossroad ama isgoys aan wax lahayn marking ama wax calaamadana ma laha. Marka maxaa sameyn lahayd? How you deal with the junction? Sidee ula deal garayne? Unmarked crossroad wax yar ii dulqaata, gudahan galaa wax yaraan i tusaa unmarked crossroadka waxa laga wadaan rabaa inaan i tuso. Marka unmarked crossroad waxa laga wadaa unmarked crossroad aan raadinaynaa file kala rabaa inaan ka baaro waa kana exactly. So unmarked crossroad waxaan ka wadnaa waxa waaye crossroad lagu sheega waa kuwaana crossroad waa kana mid k
كان ماركت واي او علامه سارنا بريورتيغا اما سيده لو كلا ليه وي عدهي او باورك انت كسو بخاي وينو استاغا كان انت كسو بخاي وينو استاغا كو انتان ايغا اسكلا بريورتيغا كان انت وسودا اي كان انت وسودا كان وا ماركت واي و كان لكن وحا كان واي كان لغا هلا مركو وا ان ماركت كروس رود على مسؤال نو سارن بوغاكتي ميد كميدا وخ كبر واي كان مركز على مسؤال سار وحيتاي وحد الويدي يا بريورتي اسكال اما ما حد سمين لهيد هدا كسوتيد ان ماركت كروس رود سو مركا انا وحدد كو معنينا ان ماركت كروس وحا اوغاتا انو نقف لهين بريورتي قف قف كلا مجرو باور كنت كي مادي كان انت كي مادي كان انت كل يوسمين مشان سو وإن وحان ليرا وحان سمينا مركا وإن لديل غريسا داتكا كلا او اه وإن اوغاتا يا سو سعدو مكا استاغي معناها قلايو وإن أساس وإن أولا دقان تاسي تحدر لي مهمة دي مركو وكاس أن ماكت كروس لغو شيغا عينا مركو وكان وحنكون نقونينا تيوريغي أو أخا كان مركا أن ماكت كروس نود سي أولا ديال غريني يالغو لحي سي أولا ديال غريني مركا سان صور لحني وحنا نقف مبالا هابا بريورتي مبالا كلا لحابا مركا معناها دو حوي هاي وإن أساميسا وحلي رادو وكنا او اه slow down and look both ways قبوجي ان لا بدل نعفيري واخ كلمه سمين كرتيد كان وها واي غاس قبا اي سيده او دخصا بدن ليفتي كبح اما بيدخده كبح ما اه كاسنا ما اه كان كلنا ما اه او اه قبوجي ان دينا ميدكت اسكو بدي رايت كان keep on the road to the right ما اه كان كلنا accelerate غاس كقبا aan dhaxdana qabso ma aha kaasna soo jawaabta waa kan ugu horeysa oo ah slow down and look both ways labada dhinac iska fiiri adoo qaboojiya baawurka xataa marmar waa la istaagaa xataa what should you do if you're driving a slow moving vehicle on a narrow winding road pull in when you can to let the vehicles behind overtake give a left signal when it's safe for vehicles to overtake you Keep well out to stop vehicles overtaking dangerously. Wave the vehicles behind to come past you if you think they can overtake quickly. So ashu had mahasa man lahad hadi babur oo si tartiib u socdo oo wada ariiri ah ay wadada ka xiran waandiyo ay adiga macnaa uu koor socdaa wad baburkan si wuxuu u socdaa khafiif u socdaa okay ma hasa man leh so maro bisabar ka way wax la aan dhahno oo ah ina sabartid way oo hata u istaagtid marka qaar so hada jawaabtu waa tan ugu horeysa san u jeedo oo ah bullying when you can marka aad awoodid istaag an baawur kana u ogolo inuu ku dhaafo adaa marka baawurka adiga awoodid ayaa isla u socdo adaa waxa wado baawur oo isla u socdaa wadaa oo sif oo u socdo si yar speed yar ku socdaa wadaa baawurka ka dambeeyay wuxuu rabaa inuu socdo so maxaa ma lehayd so waxaan marka qasab waxaan noqonay marka inaad markay macquul tahay inaa u istaagtid oo baawurkana uu galaatay inuu ku dhaafo so jawaabtu marka maxay tahay waa kana oo ah pulling when you can marka awoodid laakiin mar walba ha iska ordino dhinaca iska istaagin waa marka awoodid to let the vehicle behind overtake inaa uu galaatid baawurka gada inuu ku dhaafo waxaan kala dhan ma aha oo ah kan muxuu ku dhahay give a left signal signal usame lagu laa markay safe tahay hana ku dhaafo baawur kana ha ku dhaafo kan maxaa way oo meesha iska joog baawurka si dangerous la ku dhaafo ya kulay waxa asdan ma aha soo jawaabtu waa kan soo kaasan kili garaysanayna who should obey diamond shaped traffic signs Tram drivers, lorry drivers, bus drivers, taxi drivers. So هذا شو عشان هذا يوفر الداي هداب أركتيد بو sign أما sign لا وين أم لنا سومالي مس علامة أساس دائما أسميسنا دا أركتيد بابور شغلكم لها و train يا tram و أنت بدن so tram kasiibo tram tram way markaad inta tram leenoo gujiro
ma trama lagu dhahay, ma basa, ma loria, baabuurtu waaweyn miya, mise taxi waay. So tram waay. Symbol. You're being overtaken by a long, heavily laden lorry. What should you do if it's taking a long time for it to overtake? Change direction. Slow down. Hold your speed. Speed up. Waa waxaan ka soo hadalnaa daay oo sabarka ahaa marabalo in loo sabro tahay wadada markaa baabuur wadid sidii leeway tii leeway waxa waaye baabuura overtake raba inuu kugu sameeyo oo heavy land lorry oo lorry weyn oo raran ah marka baabuurka waqti dheer ku qaatay inuu overtake kugu sameeyo maxaa u samayn lahayd ilaa uu ku dhinac socday inuu ku dhaafuro oo ku dhaafi la'yahay waa sinac socotiyo maxaa samayn lahayd caqliyan of course waa un degdaal ugu degi lahaa waan qaboojin lahaa baabuurkii soo ii dhaafo bika waxaa laga yaabaa aniga speedkan ku socdo le inuu ku socdo isagana anigana haddaa speedkaas kusii socda sida speedkaas oo labadeena wadadiyaan wada haysanaa labada dhinac soo waa inaan u ogolaadaa baabuurkan kolley buu xurabaa inuu idhaafee horteedii inuu soo galay waaye markuu dhaafay soo maha soo waa inaad u qaboojisaa aa u istaagtaa soo midna wuxuu ku yidhi ma directionka u bedelin lahayd ma u qaboojin lahayd speedkaagii maa ku socon lahayd mise waaba sii ordi lahayd oo speed aba ku dari lahayd bo oo speed aba samayn lahayd ma aha waxaas dhan yani slow downaan dhihi lahaa marka qaybtaana saana ku dhammaynay insha allah waxaan rajaynayaa in ay sidata uga faa'iidaysataan balse waa sii wadi doonaa ka welwelina theory testing ilaa aan ka dhammayno xataa practicalka galno insha allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.